kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa fagaare t v baahinta qodobada ugu waaweyn xilligana waxaa qeybka a ciidanka dowladda turkiga oo la wareegay xeebaha gobolada waqooyi ee soomaaliya iyo qorshaha halisku a itoobiya oo lagu dhawaaqay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo gullama filaana ka gaaray safarkiisa turkiga iyo madaxweyne rajeb dayb ordogan oo hordhigay su'aalo adag haddaba maxay tahay tallaabooyinka ka dhanka etoobiya ee mar kale ay hoosta ka xariiqeen hoggaanka labadan dal maxaa la gudboon abiy axmed kadib markii uu fashilmay qorshihiisii doonista xeebaha badda cas iyo elitereya oo bannaanka keenta inay sida ugudhaqsiyaha badan ay garab usii doonto dhinacyada dagaalada kalasoo horjeeda ee gudaha etoobiya qodobada ayay kuwo kale goortaan waxay qayb kayihii warinta wararka shabakeedda fagaara tv u diyaargarooba susoonoqodanagsanadayaa waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birboganayotub fagaara saaxiibada nagu xiran kamid noqo halkan waxaynu ku gudbinaa wararkii ugu dambeeya soomaalida iyo caalamka aynu ku bilowno dowladda turkiga ayaa qaaday tillaabooyin milateri oo deg dega oo ay kaga jawaabaysa damaaciga guracan ee xabashida waayihii dambe ay gu xanqaltaagayeen mid ka mid a xeebaha istiraajiyada ee badaha soomaaliya kuwaas uu ku yaalla gobollada waqooyisi gaara gobolka wdal yo saylac warshaha turkiga ayaa soo dadejinaysa kadib heshiiskii militeri ee xoogganaa ee difaaca ay la seexatay dowladda federaalk ee soomaaliya taasina waxaa barbar socday tillaabooyin diblomaasiyadeed oo xooggan iyo dadaalka ay madaxda qaranka bixiyeen in laga gaashaanto xabashida inay hirgeliso xilligan hadafkeeda ku aadan guud ahaanba ka hortaga ama in ay gudaha dalkeeda xaaladaha ka taagan ay indheha caalamka ka qaliso ciidanka turkiga ayaa la wareegay inta badan ba xeebaaha gobolada waqooyi ee soomaaliya kuwaas oo saacadihiina waydaarta ay ku tegayeen sahmin xooggan iyo ko uwato diyaaradaha militariga waxaana ku wehlinaya sahmintan iyo goobaha saldhigyada ay ka heli lahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya turkiga ayaa mid ka mid aha saligyadii ugu waaweynaa ee bariga dhexeyee afrika ka samaysanaya gudaha dowladda soomaaliya si gaara xeebaha gobollada waqooyi halkaas uu ku tababari doono ku mannaan ka mid a ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan ciidanka badda iyo sidoo kale difaaca baddeenna iyo inuu ka ilaaliyo dhinacyada uxaqaltaagaya xilligan inay ka faa'iideystaan kala dhantaalka awoodaha soomaaliya oo soddonkii sane ee ugu dambeysa ku jira dagaalo sokeeye ilaa haddana dibakabasho buuran oo badan aan samayn etoobiya oo markii horeba sanadkan ee lasoo dhaafay laba kun labaatan iyo saddexdii waxanqaltaagaysa inay qabsataa xeebta casaba ee ee-aagga deegaanka elitereya haya mar kale xiisad dagaalra ka dhex curatay iyaga iyo dowladdaasi kadib markii dhaqdhaqeeq abiy axmed uu ka sameeyey xaduudaha eliterea ee la wadaago taas ayaana sabab u noqotay inuu si toos u farageliyoy asiisa madaxweynaha elitereya gudaha etoobiya dagaalada sokeeye ee ka holcayo ciidamada turkiga iyo salligga weyne iyo qorshaha dowladda soomaaliya lagu tababaraya ciidamadii ugu badnaa muddo toban sano oo heshiiskan uu soconayo difaaca badda iyo xaduudaha ayaa imaanayo mar kale in maalmaha soo aadan ay deegaanadaasi ka helaan salligyadii ugu waaweynaa ciidanka turkiga deegaanada xaduudaha ee wadaagaan jabuuti iyo sidoo kale soomaaliya xaduudaheeda aagga sayla waa deegaanka gobolada awdal oo qayb ee ka tahalug haye baki iyo deegaano kale ayuu qorshuhu yahay inay dowlada turkiga ay gaarsiiso ama ay ka dhisato salligyadan militeri ee qorshahooda ay tahay inay ka ilaaliyaan badda soomaaliya dowladda turkiga waxay ka mid tahay saaxiibada ugu waaweyn ee xilligan soomaaliya dhinacyo badan ka garabsiiyo qorshaha militeri iyo howlgalka difaac ee xilligan lagu fashilinayo damaaciga guracan ee xabashida ayaa imaanaya xilli ay dowladda soomaaliya tillaabooyeen diblomaasiyadeed ee saaxaha caalamka xilligan kaga adkaatay etoobiya taas oo caalamka cadaadas ku saaraya inuu si deg dega abiy axmed uu kaga noqda go-aanadai qar iskaturnimadaha oo lagu macneeyey kuwo caalamka xilligan lidiku ah nabaddoodana dhaawacayo didaalada xooggan ee dowladda federaalk ee soomaaliya hwadda ayaa barbar socda qorshaha kama dambaysta ah ee qarankeenna uu ku wajahayo ka hortagga tillaabooyinka guracan ee itoobiya xilligan ugu xanqaltaagayso in ay badda soomaaliya xoog ku qaadato saddex sababaod ayaa ugu weyn go-aanadan ae qaata abiy axmed oo mar kale halis gelin kara guud ahaanba jiritaankeeda waa tan koobaada in uu xaaladaha adag iyo dagaalada ka socdo gudihiisa qowmiyadaha kala tegey oo markaan aan la ogeyn sida isugu soo dhowaan karaan uu ka bixiya dagaalka gudahooda unajiheya dalalka diriska ah taasi oo u arko inay tahay mid caalamka xaggaasi indhehooda ay qabanayso waa qodobka labaadee in riyada xabashada ee helitaanka dekad ay ka dhabayso taasi oon la ogeyn sida ku riy ay ku rungeli karto tan saddexaad ayaa ah in itoobiya uu doonaya abiiy axmed in uu ka dabaasho marxaladaha adag ee gudaheeda ku jiro jamhadaha iyo kooxaha qowmiyadeed ee is so cunayo taasina ay tahay keliya waxa xiligan kaga baxi karo in uu qaado tillaabooyin waaweyn oo uu kaga gaashaamanayo guud ahaanba fashilinta iyo sidoo kale in dagaallada gudihiisa ay sii socdaan marka loo eego iskudayada iyo howlgalka siyaasadeed ee abiy axmed oo cayaaraya iyo tilaabooyinka diblomaasiyadeed ee soomaaliya ey qaaday waxaa markan ku adkaaday fagaarayaasha caalamka dowladda soomaaliya o hoggaansha madaxweyne xasan sheekh maxamuud taasi oo mar kale caalamka hordhigtay xilligan waxaa ka dhalan kara iskudayga guracan ee xabashida marka leso xilligan ciidamada turkiga ay la wareegeen inta badanba xeebaada gobolada waqooyi ee soomaaliya ciidamadii ugu badneyd ee soomaali iyo turkigana ay si deg dega ku gaarayaan deegaanadaas taasi waa qorsho halis ku ah itoobiya iyo waxa ay doonaysa ee ku aadanaa inay xilligan xalaaleysata xeebaha biyaha ee badda cas ee soomaaliya heshiis beneedka ay wadagaleen soomaliland e wada hogaamiyahooda iyo sidoo kale ra-yisal wasaaraha itoobiya abiy axmed ayaa mar kale caalamka indhahooda kusoo jeediya xabashida taa u horseed u noqotay in ilaaiyo hadda ay dhexdooda ka socdaan dagaaladii ugu cuslaata oo cabsi laga qaba in ay saameyn ka adag ee kun sagaal boqolsagaashan iyo kowdii soomaaliya halka ay tagtay ay gasho dagaalada xooggan ee gobolka amxaarada ka socda ayaa baahay dhinacyadaas jamhada faanana waxay ku hanjabtay inay guud ahaanba hawada deegaanadaasi aysan adeegsan karin diyaaradaha etoobiyan aren oo ay ku eedeeyeen inay daadguraysa ciidamada ku dagaalamaya ee federaalka sidoo kale jabhadan ayaa qabsata magaalooyinka ugu badnaa oo qaarkood laba boqol oo kilomitr oo keliya u jira caasimadda etoobiya kana ag dhowaada xaduudaha amniga magaalada addisabaaba laga ilaalsho marka loo eega tigreega oo duba habayn ballaaran isku sabaynaya tilmaaman inuu abiy axmed uusan dhaqigelin heshiiskii fiktoriya lagu galay dalka suud afrika iyo kooxda oromiya oo dhankeeda gasha diyaargarow xooggan waa mid ka mid a marxaladaha maarayntu u baahan ou abiy axmed uula daala dhacaya balse uu doonayo inuu xilligan sida gudhaqsiyaha badan dagaalka gudihiisa ah uu u saaro dibadda si gaara soomaaliya oo xilligan u arko in uu ku jeedin karo ama uu qiira wadiniyada kaga heli karo dhinacyadaya ka is cunayo itoobiyaanka ma ahan dad isku isr iyo isku diin ah taas ayaana sabab u noqon karta inay awood midaysan oo qowmiyadeed uisan heli karin xabashida maadaaba uu kala dilay siyaasad ahaanna xilligan uu kooxihii ugu awoodda badnaa uu isku adeegsaday oo iyaka dhexdooda ay dagaalameen dowladda soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayo qorshaha looga gaashaamanaya dhagarta etoobiya ayaa horseed u nuqato in madaxweyne xasan sheekh maxamuud kulamo mirodhalow la qaatay dhiggiisa dalka turkiga lagu jeexjeexay in xilligan ay tahay muqadis ilaalinta biyaha soomaaliya iyo dhowritaankooda sidaa daraaddeedna aysan marraba riyoobi doonin iskudayga etoobiya taas oo u dhigan in mar kale uu guuldaraystay abiy axmed dhanka kalena madaxweynaha elitereya oo hogaamiyo dowladdaasi muddo dheer ayaa laga soo xigtay inuu qaadaya tilaabooyin waaweyn oo si toos ugu faragelinaya xaaladda ka jirta gudaha itoobiya madaxweynaha eliteriya oo markii horeba abiy axmed oo saaxiiba xilligaas ahaayeen xukunka markuu yimid la jabiyay ciidankii xoogga badnaa ee tigreyga xukunka xilligaasi laga dejiyey ayaa mar kala qaata go-aantaasi ka duwan kadib markii xiisadaha ka dhexey ay meel adag gaareen isaga iyo etoobiyaanka waxa uu hubeynayaa sida xogta ay tilmaameyso kooxda dagaalka badan ee fano kuwaas oo saanad hubeed oo adag dhanka elitereya kasoo gashay iyadoo dowlada qaar ay usoo mareen dhaqdhaqaaqan xoogan ee dagaal ae ka socda gobollada waqooyi ee dowlada etoobiya dalkeeda ayaa u muuqda kuwo aan haka doonin ciidamada etoobiya ee federaalka iyo kuwa jamhadda hubaysan ee amxaarada ayaana dagaale xoogga dhex marayn saacadihii ugu dhaa la soo dhaafay oo khasaaro aad u badan sababay guudahaan werinta akbaaraadka shabakadda xilligan ee fagaara t v waa naga yntaa dib intaa u kulmi doonno saaxiibayaal nabadgelyo